فعلي هذا عرورتينو دبدأ جيران مريكان كندا يونايتد كيندوم عرورتيني يوم مقانو هلك الجوكتا إذيكو عن الذي وضعك جو عرورتيننا أكسفورد يونيفرسيتي وحبرنا يا مدحوي marka tusaale wiilkaagu waa target waan ognahay laakiin hadii madaxtooyadu u deganaan lahaa ana ku qancila xadila waraa wiilka madaxweynaha uu joogaa maxaa aad ku wadaayo maraykan ka doonaysa laakiin wiilka madaxweynaha maqan wiilku sirku maqaya ana maxaa muqdisho ka joogaa ya waa in arintaas baasaboorka la tayeeya tusaale waxa kamida baasaboorka Soomaaliga waxa dhibaatada hadda baasaboorka Soomaaliga inta ka baxo oo aan maraykan ka degi kara ama Talyaaniga anoo ka degi kara wallahi inaan wadan islaameed aadin oo waa soo raaxaysan afar bari marka maqnaadana soo laaba laha laakiin dhibaatooyina ay soo haytaa war baasaboorka Soomaaliga wallahi Uganda ugu dambeeyso on arrival lagu qaadan jiray wallahi inaadan tii karin aadan ku tii karin waa in safaaradda 20 iskaga dabalaalaa la xiriira shaqooyin kala soo bandhiga tusaale ma leeyahay shaqo barbaaray internetka waxaan arkay shaqo la doonayo shuruudeedu ay tahay Soomaaliya qofku waa inuu amxaari yaqaana ilaa kugu dhaarsho madaxweyne ma Soomaaliya ama amxaarana waa kala saara baash marka dawladdu maxay ka qabanaysaa dhanka luqadaha waa in baasaboorka Soomaaliga la helaa wadan caadi aad ugu tagi karto waraan Mareykan hadii maanta oo baasaboorkayga shaqeeyna aan tago wallahi aan Soomaaliya Mareykan wax uga baahneen Obama in la soo kulmaa soo laabala inta ku imaala marka baasaboorka Soomaaliga madaxweyne hala tayeeyo tayaha loo yeelo on arrival ha lagu qaato fiisiisa ugu dambeyntii Jaanis madaxweynaha Jaanis Costa hal su'aal aydo madaxweyne waxaad ka hadashay arintii maalin markaad European Union uga tagaysay arinta Talyaaniga madaxweyne waxaan rabaa xatir dhalinyarada Soomaaliyeed Talyaaniga ku nool waa la soo celinaa midowga waxaan kala shaqeynaa soo celino madaxweyne taas aan ka xumaaday maxamed ahaan waxaan ugu xumaaday waxay tahay ninka inuu bad maray intaas dhibaato mar hooyadiis ma gafay ka dhiibta lacag oo yaanyadii laga deensada meel walba la isku tawbacday inaad tiraahdo waa la soo celinaa horta taas ani aadan ugu xumaaday waxa la rabay inaad kala hadasho dawladda Talyaaniga ama Sweden ama Norway inaad tiraahdo wariyaha sharciga igu boogsiyo carruurtan haliisii oo luuqa kula hadasho sidaas aan rabay madaxweyne midaas waxaan leeyahay bal hadii micnaha dal jeceliyo dhalinyarada dalka loo soo celiyo ay ka aheedna bal waad ku mahadsantahay laakiin dhalinyarada Talyaaniga joogta ee walaaladina bal sharciga haloo boogsi taas ka codsanaa la hadal waa mahadsantahay waadna mahadsantahay oo kusana madaxweyne oo faraxsana inaad dhowr su'aal ku weydiiso su'aalahan ay kala ilmaamideen ana ku xasuusin doona maxamed aad mahadsantahay dabcan waa mahadsantahay aad iyo aad caraba aad u mahadsantahay bash lama waa mahadsantahay maxamed waxaan rabaa horta dalkan annaga maalintii aan taladiisa nimaday dawladda maanta joogta xukuumadda maanta joogtahay shaqaalaha dawladda 1200 qof ay ahaayeen maantana 4800 5,000 qof waay oo soo martay nidaamkii maxaan ku raadayay shaqaalanimada wadadaas dheer iyo intaasoo tiro shaqaale la shaqaaleeyay mid iyo laba qaldan iyo wax qaldan iyo si laab oo qaldan mid shaqada ku yimid iyo waxa ay lama yaawirto waa koob haddii sheekada aad sheegaysid ay jiri jirtay maanta siday u jiri jirtay inay u jirto u malayn maayo leanna wasaaraddu inta badan inta lacagta soo qaada foolyabaabo gurigeeda ama xafiiskeeda shaqaaluhu ugu saxiixaan oo lacag ugu qaybisa ma jirto shaqaalaha dawladda inta la shaqaaleeyay la sharciyeeyay laga qaaday biometric system ayaa bangiga dhexe la geeyay qof walba meesha soo tagaa mashiinku inta farta saaro ma gal ogaadin asiga ka bacdi mushaarkiisa meesha ka soo qaataa uma sahlana wasiirku marka inuu maalin walba 5 kuwa hore laga saaray kuwan hal ay qor biometric inuu yiraahdo uma sahlan si biometricas qofka loo geeyay guddiga madaxa bannaan ee shaqada muxuu ahaay ay soo martaa oo soo screen gareeyo oo keena meesha horta maanta sidii awal u sahlanaa jirto uma sahlana xayn shaqaalaha oo meel joogto iska taga inta la xayn kale in la geliyo meelaha qaarkood weli biometricas aanu ka dhaqan gelin systemkaas aanu ka dhaqan gelin waa laga yaabaa weli inay ka jirto shaqooyinka qaarkood oo ama temporary shaqo ah ama consultancy ah ama muxuu ahaay advisor oo qof hay'ad iyo wax lacagtooda ay bixinayso waa laga yaabaa inay ka jiri karto laakiin shaqaalaha dawladda inta badan ma dhahayo 100% way saxantay laakiin inta badan way soo saxantay inta dhimanna way saxmaysaa oo horta wasiirkii maanta yimaadahay inuu dad aad u badan wasaaradda joog inta dareeriyo oo kuwa kale meesha ku soo xereeyo maanta aad ugu sahlana inay sidaas ay dhacdo waa laga yaabaa awal inay dhici jirtay marka inta dhimanna waan saxaynaa haddii alla yiraahdo waana dhiiri gelinaynaa
su-aasha ku saabsan dhallinyarada talyaaniga joogta wiilkayga waxaan rabaa inaan kuu sheegay dhallinyarada talyaaniga joogta anigaan ka hadlahay xeriyay ku jiraan muddo sanada ah mana ka baxaan meelna ma aadaan nolol aan macno lahayn oo aad iyo aad u dhib badanna waa ku nool yihiin in badanoo ka mid a anigaa talyaaniga tegay iga codsadeen iska noqda diyaarada iska raaca ee soomaaliya ku noqda wax la door bida ma aha laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay dhallinyaradaas in talyaanigu ay xirfado noo baraan booliis nooga dhigaan ama xirfado kaloo yaryar ay noo baraan ayagoo xirfadaysan ay noo soo celiyaan weliba waxaan aad uga hadalnay waxay ahayd arrinta